حسين بري عدن يلا ديارة. kulanti wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkii amuuraha islaamka dunida islaamka iyo guud ahaan caalamkoo dhan waxaa toddobaadkan si weyn isha lagu hayay doorashada dalkani maraykanka doorashadaasi oo ku guulaystay donald trump oo u tartamayay xisbiga jamhuuriga haddaba intii uu ololaha doorashadu socday donald trump waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo saameynaya siyaasadda bariga dhexe iyo dunida islaamka haddaba siday u arkaan dowladaha islaamku doorashada madaxweyne donald trump waxa arintaasi inoo faahfaahinaya wariyaha v o e da bariga dhexe xuseen saxnuuni dhab ahaantii siyaabo kala duwan ayay dowladaha muslimka ayay usoo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee dalkaasi maraykanka donald trump tusaale ahaan madaxweynaha dowladda masar cabdulfatax al sisi ayaa noqday hogaamiyihii ugu horeeyey dalalka carabta oo telefoon kula hadla madaxweyne cusub ee dalkaasi maraykanka waa sida ay sheegeen warbaahinta gudaha sida uu sheegay tv-ga qaranka masar madaxweyne al sisi ayaa u muujiyey dhigiisa dalkaasi maraykanka in la sii xoojiyo xiriirka dowladaha masar iyo maraykanka dhinaca kale xuseen waxaa la dhihi karaa madaxda dowladaha sacuudi arabiga iyo turkiga ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha la doortay ee dalkaasi maraykanka iyagoo u muujiyey sida ay u rajaynayaan in la horumariyo xiriirka soo jireynka ee kala dhexeeyey dowladahaasi dowladda maraykanka laakiin dhinaca kale madaxweynaha dowladda iiraan xasan ruuxani ayaa si taxadir leh uga hadlay guusha donald trump waxa uuna sheegay madaxweynaha cusub ee dowladda maraykanka inuusan waxba ka bedeli karin heshiiska nukleerka oo ay wada galeen dowladaha awoodda leh ee dunida iyo dowladda uu hogaamiyo ee dalkaasi iiraan marka si guud waxaa loo dhihi karaa madaxda carabta iyo dowladaha islaamka siyaabo kala duwan ayay usoo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee dalkaasi maraykanka marka laga yimaado dowladaha iyo madaxda dalalka carabta waxaa jira in shucuubta carabta iyo weliba warbaahinta ka soo baxda dunida islaamku ay siyaabo kala duwan uga hadleen dareenkooda iyo fikirkooda ku aadan doorashada madaxweyne donald trump marka ay timaado warbaahinta dunida muslimka gaar ahaan dowladaha carabta waxaa la dhihi karaa siyaabo kala gedisan ayay uga hadleen madaxweynaha la doortay ee dalkaasi maraykanka tusaale ahaan warbaahinta masar qaarkood ayaa sheegay in donald trump xiisad doorashadiisa xiisad ay ka abuuri karto mandiqada bariga dhexe gaar ahaan dunida carabta halka qaarkood ay hoosta ka xariiqeen waa wargeysyada maxalliga ee dalalka carabta kuwooda ugu waaweyn in dalalka carabta ay ka baqayaan in donald trump saameyn uu ku yeelan doono qadiyada reer falastiin tusaale ahaan wargeysyada ayaa muujiyey gaar ahaan kuwa kasoo baxay magaaladan qaahira suurtagalnimada inay soo laabtaan qalalaasihii dhex maray falastiiniyiinta iyo dowladda israa'iil dhinaca kale inta badan shacabka carabta oo dareenkoodu ka cabirayay tv-yada maxalliga ay dalalkooda ayaa muujinayay inay si weyn ay uga soo horjeedaan madaxweynaha cusub ee dowladda maraykanka waxa ayna sheegeen inuu yahay nin siyaasadiisu ay ka dhan tahay dowladaha carabta iyo muslimiintaba dadka falanqeeya siyaasadda dunida islaamka iyo bariga dhexe ayaa sheegaya in doorashada madaxweyne donald trump ay wax badan ka bedeli karto saameynna ku yeelan karto dunida carabta gaar ahaan bariga dhexe iyo dagaalada halkaasi ka jira sida uu mar kale faahfaahinayo wariyaha v o e ee bariga dhexe xuseen saxnuuni sida ay sheegayaan xeleerayaasha falanqeeya siyaasadda bariga dhexe doorashada madaxweynaha cusub ee dowladda maraykanka donald trump waxa ay furaysaa bay leeyihiin weji cusub oo loo wajahayo xiisadaha ka jira bariga dhexe gaar ahaan waxa ay soo qaadeen dagaalada ka dhanka ah argagixisada gaar ahaan ururka daacish iyo weliba xiisadaha ka jira dowladaha carabta sida syria ciraaq libya iyo yeman dhinaca kale xeeldheerayaasha dowladaha carabta ayaa sidoo kale rumaysan suuragalnimada laba arrimood oo kale ah in xiisadaha ka taagan bariga dhexe ay ka sii daraan iyo in donald trump waa madaxweynaha cusub ee dowladda maraykanka uu soo afjaro dagaalada ka dhanka ururka daacish isla markaasina uu soo yareeyo marwaaga ka jira dalalka aan kor ku soo xusay ee ku yaala dunida bariga dhexe